Madaxweynaha xilka ka sii degaya dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xalay ku hanjabay inaanu saxiixi doonin xeer aan saxiixiyay Kongreeska Mareykanka oo isku jira 1.4 trillion oo dollar oo ah miisaaniyadda dawladda iyo 900 bilyan oo dollar oo ah lacagaha gargaarka coronavirus. Muuqaal video ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Trump ku sheegay in lacagaha ay aan saxiixisay Kongreesku aysan ku filan shacabka Mareykanka. Xeer ayaa uu ogolaanayaa inta badan dadka Mareykanka qofkiiba lacag dhan $600. Madaxweyne Trump ayaa weydiistay Kongreeska inay kordhiyaan lacagta oo ay gaarsiiyaan qofkiiba $2,000 ama lamaane walba isqaba $4,000. Wuxuu kaloo ugu baaqay in Kongreeska ay meesha ka saaraan waxyaabaha aan loo baahnayn ee xeerka ku jira si uu saxeexo. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isna ballan qaaday inuu kaalmo lacageed siin doono dadka Mareykanka ee dhaqaalahoodu saameeyay COVID-19 markuu yimaado xafiiska bisha January soo socod ee sanadkan bilanaya. Ridwaan Saleban, Arab Television, Sahan, Hargeysa.